labada garab midig iyo bidix waxa xabadaha ka afuu walaa saaxibyal soo dhawaada meel kasto aad dhinka joogtaan waa markale iyo muqaalkan muqaalku xarmaan aan la hadalno mise aan faahfaahin ka bixino maanta dacadii argax badneyd ee ka dhacday xabsiga dhexe ee magaalada Muqdisho waxa la soconay rabsho weyn maanta iyo sidoo kale qasaar weyn inuu ka dhacay xabsiga dhexe ee askar fara badan ayaa haatan dhaawac ah oo xaaladoodu meel dhexe ay mareysa asaatee dadka qaar waxay leeyihiin dagaalkan wuxuu ku bilaawday dad afar ah oo ku eedeysanayeen inay ka tirsan yihiin kooxaha nabadiidka islamarkaana Soomaali ka dagaalamo inay geysteen falkan islamarkaan argax badan laakiin dadka Soomaaliyeed ee siyaasiinta professorada su-aalo far badan bay iska weydiinayaan taasoo ah xabsi dhex waan ognahay dadka shacabka ah markay dadkooda soo booqanayaan islamarkaana ay ka xirin yihiin waxa dhacdo in la baaro xitaa cuntada ay wadaan hadduu ku jiro hilib hilibka asaga haddii lafa ay ku jiraan in lafaha laga bixiyo si aysan maxaabiista halkaa ku xiran aysan iskugu dirin waxyaabaha marka la yaabka leh dadka isweydiina waxaa ka mid ah nin islamarkaana eedeysana mise xukun dil lagu xukumay mise cimri xarig ku xukuman xabsigaana ku jiro in intuu qori la soo baxo askartii islamarkaa ilaalinaysay gaar ahaan weliba askarta asluubta inuu micnaha dhaawaca gaarsiiyo risaas uu ku furo weli waxaa leeyahay waxay isticmaalayeen qori lada AK-47 iyo sidoo kale bambooyin sida la sheegay qof marka maxabiisa sidee ugu suurta gashay albaabka qof markuu kasoo gelayo intii micnaha xabsiga soo dhexgelinba waa la baaraa wax kastana laga baaraa xitaa dumarka timaha laga baaraa sida haatan hooyadan hilibka fasaha lafaha laga bixiyaa sida timahana waana laga baadhaa madaxa waxa inta waxaan kuusan maxay yihiin dee waa tintii unbaan dhaa wax kale ma dhaho wax kale laakiin hubka see u dhici kartaa anoo laf hilib layga bixiyo in hub la geliyo waa khalad hooyadan haatan aad dhegeysanaysaan mise aad maqlaysaan ay muuqaalkeeda arkaysaan danta iyo micnaha duruufta ay ka muuqato waxay leedahay 11 sano ay wiil aniga aan dhalin u xukuman yahay wuxuuna ku xukuman yahay inuu ka tirsanaa kooxaha ayaga ah macquulgal in wiilkeedu ka tirsanaa hadduu ka tirsaneenna sida iyadu sheegtay oo allah subxaana watacaala ay cadaalad ka sugaysaa ma sii gelgelayno because ninkaa macluumaad dheeraada kama hayno laakiinse waxyaalaha ah aadka oola yaab runtii oo aadka oo dhan waxaa ka mid ah askartii nooca ahaa yaa qoriga u dhiiba dadka maxabiista nin maxabiis oo eedeysanaa oo lagu soo xukumay dil toogasho mise intuu micnaha noolyahay inuu xirnaado sidee micnaha uu qori ku heli karaa oo su-aal la isweydiinayo waxay ka mid tahay cadaalad darada waxaa leeyahay dadka ayaga waxay doonayeen inay iyagu naftooda u badbaadaan oo baxsadaan dadka islamarkaa iyagu la xiranna inay iyagana badbaadaan weliba si gaar ah dagaalku wuxuu uga dhacay halka islamarkaana Sayid Cali uu ku xukuman yahay oo dadka micnaha halkaa ku jiraan dhammaantood waxay ku xukuman yihiin dil toogasho Sayid Cali qoyskiisoo maanta hadlayaan waa maqlayay oo ku hayaan wiilkaana micnaha qayb kuma ahayn inkastoo baraha bulshada qabeelka dun aada loo wareejinayay in micnaha xitaa uu qayb ka ahaa Sayid Cali arrintan ayada ah laakiin waxaa la ii sheegay waqtigan baaritaan kudu jiray inay jirto 4 micnaha qof inay micnaha falkan geysatay inkastoo hadda la dilay 3 ka mid ah waxay ku eedeysanaa inay kooxaha nabadiidka ah ee Soomaaliya ka dagaalamay inay ka mid ahaayeen halka kale tan macluumaadkiisa idoo dhammaystiran weli gacanta kuma hayay waxaan inaa hubinay idinma sheegi karin waxaan doonaynaa marka dadka ayaga ah ee runtii eedeysan kolay nin qof soo dilay oo qof soo dulmay wax kastoo ka suurtooda aniga markii muuqaalada la wareejiyay lagu hayay Sayid Cali baa dadka ku jiray waa micnaha qaatay because of markaan sii fikiray waxaan sidaa wax macquul gala sabaasa uleen waxaa ka mid ah Sayid Cali muxuu sameeyey markii la xukumayay maxkamadaha dalka ee xukunka dil ku rideen muxuu sameeyey muxuuna ku eedeysanaa wuxuu ku eedeysanaa in xaaskiisa uu rabo inaa uu dilay weliba uu gubay ninka markaa fikirka noocaasa qaatay ee decisionka noocaasa qaatay falal noocaan ka sidan waa macquul inuu geysto waxaan rabaa haddii laama amniga weliba si gaara ciidamada isluubta haddii ay muuqaalkii daan waxaa leeyahay taxadir fara badan sameeya dadkaas sidaa micnaha shalay u ilaalin jirteen u ilaaliya waxaa sidoo kale iyadana micnaha
سردون قدلك قرآن هيدا المسكد النساء وحيم إنها بارتان كو دا قابك إيه رقا عايا قوري أولاسو قلب نينك منا أغلو صاحبة ودريمي كرا ميل حبسيا أو داد إيكو حريهين أو حتى وهل الدين تمركي المهوض منها عمتدو وضان عمتدو إيه وضان لباريو هدين منا واحد إلاد كيني كرو سيدوك سيدة لفتو كلاتو وحيال الله المالو تمرتو كلاتو لقب إحنا منها لقب إحنا سئي سنسكو دلين قف كلو ماشا كو حرا ضاع بفو غارزين بكوس ما حد جرويس دغالا سيدي معنا اوصل في مرك ان بركينتا اسو كو جي في انو قوري كشدو يسدو كلا بابوين رنتو اسوال يسو الدين مدام وحام انا شك كو جيرين ان معنا اسكرتا قار كميد اي ارنتا نساميين قوري اي وديبين وحانا رنتي واح عيبا او رنتي ان قرح بنين ان اسكرتا ان انا قرح بنين وحان دورينا دادكو ان لو عدالة ساميو waxaa jira dad fara badan oo dad soo dulmay halka ku xiran hadii midna ay si joogaan ay dhibaato ay keenin kara waxa marka qurux badan sida saxda ah ee maxkamadaha dalka go'an oo qaatay xukun loo rido in loo fuliyo laakiin qofba midna eedaysan salaaman sida Cali Adeerkiis ba hadlay waxa la weydiiyay kiiska halkii baa u dambeeyay wuxuu leeyahay kiiski maxkamadda sare aan aadisanay hadalka maheen isaga xitaa ogeyn صراحه marka dhibaato ma qofka asaga hadii markuu ficilka geysto oo tir la si geyn laha askarta maanta dhaawacna waxaan leeyahay ilaaha u taysiro oo ilaah subhanahu wa ta'ala hubrina inuu u gargaaro caafimaad degdegna oo aan u rajaynayna shaqadooda haysteen laakiin si askarta maanta dhibaato ma isoo gaar lahayn qof kasto oo xukuma hadii tirka la geyn laha marka waa arin runtii aad u murugo badan weeyaan aad baan ugu xunahay waana ka tacsiinayna inkastoo een halka ayda wax dhibaato ay dadka soo gaarin laakiin dadkii ficilka geysteen result oo maanta mise natiijada isla markaan way helen marka oo olojoodkadu wuxuu ahaa in micna uu ay dhintaano ninka fikir ma caas qaatay mise aq ma caas laga dhiciyay isaguna dil ku tuxukunaa shii uu fudaystoon fikir fiican bay qaatay waxa loo fiiriyo saaxiibyaa runtii waa idinka mahadcelinayaa sida qurux badan isla markaana ay daatan igu dhixirantiin haday tahay markuu aado channelkan aan soo booqatay hay'ad media waxaan ka codsanayaa si naxariis leh inaad ku sabirto kamid noqoto kumanaan kun isla markaana igu xiran haddii aad rajaynayso aad ayaa u mahadsantihiin hooyadan haatan aad dhegeysanaysaan mise aad maqlaysaan muuqaalkeeda arkaysaan danta iyo micnaha duruufta ay ka muuqato waxay leedahay 11 sano ay wiil aniga aan dhalin uu xukuman yahay wuxuuna ku xukuman yahay inuu ka tirsanaa kooxa ayaga ah macquul gal in wiilkeedu ka tirsanaa hadduu ka tirsaneen sida iyadoo sheegtay Allah subxaana wa tacaala iyo cadaalad ka sugeysaa ma si gelgelino because ninka macluumaad dheeraad kama xeyno laakiinse waxyaalaha aadka oo la yaabno runtii oo aadka oo naxa ka mid